wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka soomaaliya abukaate xasan xuseen xaaji oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay shalay soo gaareen magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka muduga ayaa dhagax dhigay dhismaha xabsi weyn oo laga hirgelinayo duleedka magaalada gaalkacyo kaa ay dowladda federaalka soomaaliya gacan ka geysanayso munaasabadda dhagax dhigga xabsigan ay goobjoog ka ahayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka soomaaliya brofesor cabdullaahi shacaal qallocow iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada galmudug ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka galmudug. Maanta waxaanu taaganahay oon dhagax dhignay xabsi standard oo weyn oo magaalada gaalkacyo qeybta galmudug laga dhisayo. Waana xabsiga ugu weyn runaantii, xabsiga wuxuu ka weyn xataa kan muqdisho ka weyn yahay qofka arka arkay. Ujeedi doonaa biidnillaahi kariim in xabsigan uu xabsi qurux badan kasoo saaro. Hay-ad waddankan la yiraahdo dowladda Talyaaniga iyo ciddii kaloo gacan ka geystan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaa isla madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka soomaaliya brofesor cabdullaahi shacaal qallocow oo isagu faahfaahin ka bixiyay doorka ay wasaaradda maaliyaddu ku leedahay hirgelinta xabsigana. Wasaaradda maaliyadda waxay kasoo gashaa dhinaca dhaqaalaha, laakiin hogaamintiisi iyo la socodkiisi wadadiisi waxay saareed wasaaradda cadaaladda oo wasiirka maanta halkan u yimid. Macalin wasiir, design-ka adigaa wax ka sameeyey, annaga ma naqaan xabsiyo sida loo dhiso. Wasaaradda takhasus ku leh, marka design-ka waxaa loo raacay qaab international oo adinku soo approve gareyseen, anugu xagga lacagta ka soo galno ka approve gareyno ka socodsiinayno. ugu dambeyna wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka soomaaliya abukaate xasan xuseen xaaji ayaa ka hadlay dadaalka loo galay hirgelinta xabsigan iyo xabsiyo kale oo dowladda soomaaliya ka hirgelinayso deegaanada dowlad goboleedyada dalka. Tan maanta inaan halkan iskugu imaano aan dhagax dhigno xabsigan waxaa loo maray jid dheer, kaas oo kasoo bilowday dhaqaalihii lagu dhisi lahaa marka ugu horreysay in la raadiyo, iyadoo weliba aan ahayn galmudug keli, dowlad goboleedada dhammaantooda in loo helo xabsi noocan ah in laga dhiso. Wasaaradda cadaaladda iyadoo ka duuleyso siyaasada guud iyo hirgelinta xabsiyaal casri ah waxaa u hirgalay inay u hesho dhaqaale lagu dhiso wasaaradda. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.